habeen wanaagsan daawadayaal waaniga maxamed cabdi xaraare oo idin la socodsiinaya barnaamijka caawa aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta shaaciyay in manhaj cusub la diyaariyay laguna bilaabay ilaa 24 iskuul oo ay dawladdu kala wareegtay dad shakhsiyaad ah oo maamulayay manhajka diyaarintiisa waxa uu soo bilowday 2013 sidoo kale waxa la sheegay in waxbarasho bilaash ah ay helayaan ilaa 14800 oo arday ah oo dhiganaysa 24 kaas iskuul madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka hadlay munaasabad lagu soo bandhigay manhajka hadaladiisina waxa kamid ahaa isaga oo yiri waxbarashadu waa xuquuq asaasi ah waana waxa uu dastuurku farayo wuxuuna yiri waxaanu fulinaynaa in xuquuqdii waxbarashada caruurta Soomaaliyeed dib loo soo celiyo hadaba waa maxay muhiimadda manhajka cusub iyo waxbarashada bilaashka ay helayaan ardayda dugsiyada hoose Ahmed Xaaji Xasan ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho manhajkan wuxuu muhiim u yahay mideynta waxbarashada dalka oo muddo kala qaybsanaa maadaama caruurta tan iyo burburkii wax lagu barayay manhaj kala duwan oo qaarkood laga keenay dalalka Carabta iyo kuwa manhaj laga keenay ee dhanka dalka Kenya marka waxay u baahanaysaa oo kaliya in macallimiinta oo baro loo helo ardayda si fiican loo baro maadaama ardayda ay wax ku kala baran jireen Carabi English iyo af Soomaali manhajkan hadda waxa uu ku qoran yahay af Soomaali marka waxa suuragal ah in caqabad badan kala kulmaan ardayda aan u diyaarsaneyn in af Soomaali wax ku bartaan oo luqado kale wax ku sii baranayay hadda fasalada dhexe sii maraya marka manhajkan wuxuu isugu jiraa dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare oo dawladda ay soo bandhigtay dhammaan daraasaadkii casharadii loo baahnaa ayaa lagu baranaya sidoo kale waxay dawladda suuragal in caqabad ka wajahdo sidii dalka loogu baahin lahaa manhajkan oo wadanka oo dhan uu u gaari lahaa dhammaan iskuulada uu u gaari lahaa hadda waxa lagu bilaabaya 24 iskuul oo dawladda lagu wareejiyay oo ardayda dhigta oo la sheegay inay tiradooda gaaraysa 14800 oo arday ay waxbarasho lacag la'aan heli doonaan waxayna arintaasi ku noqonaysaa dhibic yar oo bad ku dhacday oo kamid ah ardayda guud ee wadanka oo dhan ee waxbarashada u baahan